wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo bandhigtay warbixinta sanadlaha ah ee sanad walba xilliga uu dhammaado ay soo bandhigto, kaasi oo ku aadan shaqooyinka wasaaradda ee sanadihii la soo dhaafay, gaar ahaana sanadkii aan dhammaan ka soo tallaabnay ee 2021. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo xafiiskiisa shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta ayaa sheegay in mashruucyo fara badan ay waday wasaaradda, hase yeeshee ugu dambeyn qaarkood ay fuli waayeen halka kuwa kalena ay fuleen, isagoona weliba baaq u diray hay-adaha garabka siiya wasaaradda beeraha, kuwaasi oo uu sheegay in qalabyo kala duwan ay ka soo qaadaan kuwa kale ee caalamiga ah, isla markaana ay ku dhaxeeyaan meelo aan lagu talagelin. bismillaahi raxmaani raxiim. Aad u mahadsan tahay sanadkii 2021 waxyaabihii u qabsoomay ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, wixii u fulay iyo wixii ka qabya ah warbixinteeda haddaan soo gudbiyo. Wasaaraddu waxaa ka socday 6 mashruuc oo kuwana ay muddo fog soo socdeen, kuwana ay sanadkaas bilow ahaayeen. Waxaa ka mid ah mashruucii HRBP, mashruucii la dhahay Premise, mashruucii SRSF, mashruucii CFW ama Cash for Work, mashruuca Logistic Ayaxa oo 9 bilood ahaa qorshihii uu ku socday oo asna gabagaba noqday, iyo mashruucii Outreach. 6 mashruuc ayaa wasaaradda ka socday. Inta badanna sida loogu talagalay ayay howlahaas u qabsoomeen. Dhammaan Hirshabeelle ayayna arrintaas marka laga reebo mashruucan Premiska oo ku koobnaa howlihiisa badan ee degmada Jowhar. 6 mashruuc sida loogu talagalay ayay ku socdeen. Wax qabyo ka qabyana way jiraan, oo wax badan ayaa qabyo ka ah, waxna way fuleen. Tusaale, mashruucan Premis waxyaabihii ku jira waxaa ka mid ahaa, oo wax badan way ka qabsoomeen. Waxyaabaha qabyada ka ah waxaa ka mid ah kanaalada la qodayay, kambaniyada la siiyey, kambaniga Tawakal, Muntaas iyo Biyole waxaa qabyo ku ah howlihii kanaaladii loogu talagalay ee buundooyinka inay sameeyaan. Kulan ayaan yeelanay, waxaanu ku ballanay inay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale mashruucaas waxaa ka mid ahaa dhismihii xafiiskii wasaaradda, howlka weynaa loogu talagalay Sheybaarki. Waxaad moodaa marka Sheybaarki weli lama soo gaarin, baahi weyn ayaana loo qabaa, waxyaabaha qabyada uu ka mid yahay. Sidoo kale suuq loogu talagalay beeralayda in loo sameeyo, isagana waxaad moodaa inuu weli isan suuragelin. Waxaa kaloo ka mid ahaa qalab loogu talagalay 5 iskaashato ee degmada Jowhar. Nasiib darro, qalabkaasi wuxuu ahaa in la helo bishii Oktoobar 2020-kii ay FAO iyo wasaaraddu ku ballameen in qalabkaasi beeralayda la soo gaarsiiyo. Muddada laga joogana waa garan kartaa. Qalabkaas markii ugu dambeysay qaladaad dhacay awgeed inaan dib u saxno ayaan go'aansanay. Wakiilo ka socda FAO waxay noogu yimaadeen xafiiska degmada wasaaradda. Waxaan ku ballanay dokumentigii aan haynay qalabkii loogu talagalay in beeralayda la siiyo, iyo qorshaha ay wadeen ayaa isdiiday. Waxaanu ku ballanay inay dib u soo saxaan haddiiba ay sax tahay sida ay sheegayaan. Ilaa haatanna sooma sixin. Waxaan ugu baaqaynaa FAO, waxaan leenahay wada shaqayntaadu aad ayay u wanaagsan tahay marka laga reebo waxyaabo gaabisa. Waxaan leenahay marka qalabka yaala degmadan Jowhar ee loogu talagalay beeralaydu, sidii aan ku wada ballanay iyo dokumentigii aan wada wadaagnay, in arrintaasi ay ku dhacday ayaan dalbanaynaa. Qalab yaalo degmadan Jowhar, kambani loo soo dhiibay 2020-kii bishii Oktoobarna ahaa qorshihiisu, ilaa haatan inuu suurageli waayo waa aadan ugu xunnahay. Su'aalaha ugu badan ee beeralayda ayna weydiiyaan waxay tahay qalabkaasi sababta loo sii la'yahay mar haddii yaalin degmada Jowhar. FAO waxaan ugu baaqaynaa oo aan ka dalbaynaa in haddii qalad xaggooda jira ay soo saxaan, sida ugu dhaqsiyaha badana qalabkaas wasaaradda loogu soo wareejiyo si beeralaydii loo gaarsiiyo. Cumar Guxuur, Baahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.